akhyaartiisu ay aamusha fadhigaan quruxda badan oo ay ku sharfayso Fiqih Cabdinaasir Maxamuud Mire. Waxaan leenahay Fiqih Cabdinaasir dhowow reer Kenya ahaa, reer Nairobi ahaa, laakiin maadaama uu magaalada yimid in maalin lala qadeeyo oo warbixinta laga dhageysta muhiim bay noqota. Marka arrintaas insha allahu tacaala waan soo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhoweyneynaa in dadku uu noqdo dad hal fakar leh, fakarkaas uu yahay wadada sawaabta ee lagu tooso. Fiqih Cabdinaasir Maxamuud Mire, kollayda anagu waxaanu nahay Soomaaliyaan u badannahay, inkastoo halkan la joogo anagu marka Soomaaliyaanu insha allah haddii rabbi idmo yaanu ka wada nimid haatan, hadday maxaan ku irahdaa waxqabadkiisa tahay iyo hadday haatan dhaqdhaqaaqiisa tahayba, hadda anagu xaggaasaanu kaga warqabnaayo kolley intii laga baahnaayo in ka saa'idaba insha allahu dadkii halkaa joogay way ka heleen. Rajo badanna waxaan ka qabaa kelmad baan Fiqiga leeyahayo, Fiqiga uu dal burburay iyo ummad maaragtay 30 sano ee kala yaac ku jirta ayaad mas-uuliyiintiisii ka mid noqotay, sidii aan kugu naqaanay intii aan taytalkaanba uusa imaan oo lagugu daray karti iyo maxaan ku idhaahdaa mas-uuliyad iyo sharciyad aad wax ku qaban kartid baa waxaa lagaa rabaa. Inkastoo intii haddaba mas-uuliyaddaas aad ku magacaawnayd waxyaalo badan oo aad qabatay aan maqlay, waxaa la rabaa aruurin badan, aruurin badan. Aayaddii uu ku furayey ninkii halka qur-aanka ka akhriyay khayr allah siiyey oo laga ambaqaado aruurin badan oo tafaraaruqu noogu daran yahay. dhulkii afka soomaaliga laga hadli jiray oo dhan abaar baa ka jidha, dadkiibaa hadda bilowday xalay waxay sheegayeen batalan gado 3 qof oo gaajo iyo macluul iyo haraad ugu dhintay. dhulkii kalena waa ku daba jiraa, jubbadii hoose waa la mid. waxaan leeyahay horta marka horese dad islaam aynu nahay aynu ku ducaysano abaarta in rabbiina ka saaro, abaarta allahina ka saaro, abaarta allahina ka saaro, abaarta allahina ka saaro, colka allahina ka saaro, shidada iyo dhibta allahina ka saaro. dhulkeennii khilaaf iyo mashaakil iyo dowlada burbur iyo shidooyin baa ka jira, iyagana waxaa leenaha khilaafka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bacda salaam, waxaan u mahadcelinayaa allah subxaanahu wa tacaala fursadda inu siiyey inaynu isugu nimaadno kulankeennan quruxda badan. Haddaan ka warramo waddankii, dadkii joogay aad iyo aad bay u nabad qabeen, waa isku xiraayeen, dad isku tala ah oo isku mowqif ah oo isku xiran baa loo badnaa. maantana waxaan is leeyahay xilliga aan joognay waa waddankii dadkii joogay waqtigii ugu fiicnaayeen. haddaan ka soo bilaabo, isimadu waxay ahaayeen mid, waxay ahaayeen isku talo. haddana dhammaantood waxaa idin kaga wadaa salaan, aydin soo salaamayaan dhammaantood. bacda salaam, kulamo badan baa ka jiray waddankii oo ka dhacay. kulamadaasi isimada ugu horreeyay markii hore islaanku wuxuu ku maanaa safar markii hore, inta iyadii kala isu nimid waa la wada hadlay, waa la tashaday. waxaanu ku heshiinay in loo baahan yahay in la xoojiyo midnimada oo laga bilaabo isimada iyo golaha dhaqanka odayaasha. waxaanu go'aaminay oo isla meeldhignay inaanu isku talanahay, isku mowqifnahay. aragtidu waa kala duwanaan kartaa, laakiin dhinaca wanaagga loo badan yahay mar walba in talada lagu saleeyo. dhanka kale, haddii aan ka warramo waddankii waxaa ka jiray runtii horumaro la taaban karo, oo hadda gobolka mudug oo kale waxaa ka jira sida loo socoteen mashruuci ugu weynaa oo Soomaaliya laga hirgeliyo waa dekedda Garacad. haddana waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican. waxaan kaloo soo jeedinayaa ayaa laftigeeda in mashaariicda isku tashiga oo socda laftigeeda laga qayb qaato, sida wadooyinka aan tan wadaagsin, waddadan kale oo iyada lafteeda Galxamur iyo ah meesha la yiraahdo waddada kaga dhacaysa kala Buubi, iyo laftigeeda waa la waday. kutagalkuna wuxuu ahaa dadka deegaanku hadda inay daboolaan kharashaadkaas,
هذا أبارة وداعي ولا كل جوري دكان دي لغير ربع العقد تلفت وادي وحنا ملاين يا يجا بكال موبا إذا كنا جالي هم وحنا قعد سنة إن النقطان كوا مارتي مرول با إيه أنت مختي صورة قال كل ما